Rashid Jaamac Yuusuf Rashid Jaamac Dhari oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka wadani oo wareysi gaar ah telefishinka Star ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga labada telefishin ee xukuumadda Soomaaliland ay dhawaan xayirtay. Labadaasi telefishin oo kala telefishinka Horyaal iyo sidoo kale telefishinka Aerial, siyaasi Rashid Jaamac Dhari oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: anigu waxaan u arkaa qald way qaldantay. Kow, markii ay xukuumaddani timid way ku talagashay inay saxaafadda caburiso, xeerar bay u samaysay, baarlamaanadii geysay. Waxaanu anigu idhi oon hore unu yidhi ma kala leh xidigta Oktoobar iyo telefishinka qaranka ee lagu soo hadhaya hoombar libax bay soo wataa, waxba kuwa kale yaana calcigaalin waa loo soo socdaa. Ina xidhoogtila anagu ma hadlayna keligiyo xoriyadda amaha u celiyeen amaha haysteen oo de waakii nimankii la hadlayay laad hawadaan halkan umaa nalaga xayiraya maxaaba dee u geynayaaba oo sharci daraba adee hadal in la isku xidho maaha iyo dee waa in loo helaa sabab waan ka xumay waana xaalad adag. Geesta kale siyaasi Rashid Jaamac Dhari oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mahadnaqay shirkadda Telesom isagoo ugu mahadnaqay wiil dhalinyaraha oo dhowaan ku dhaawacmay kubadu ciyaarayay, taasi oo ay maalinimadii shalayto shirkadda Telesom ay u qaaday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Hambalyeynaya oon ka horreysiinayaa shirkadda Telesom oo shalayto xaadis adag oo ku dhacay nin muwaadina oo laaciba oo kubad ciyaarayay oo si xun u jajabay diyaarad khaasa u soo dirtay oo Ethiopia ku geysay. Waxaanu leenahay ku dayda shirkadaha kale ee la mid ah sida Somtel, sida sharaayiga waaweyn, waxaa ku daydeen waayo ciyaartooyga iyo dhallinyaradu waa adhaxda dalka. Waanan ku madaxda Telesom, waan ku amaanayaa, waanan ku gabagabadii siyaasi Cabdirashiid Jaamac Dhari ayaa waxa uu tacsi u diray Allahu naxariistay abwaansan gubiyo sidoo kale abwaan jabiye oo dhowaan labada abwaan ku kala geriyoodeen magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Siyaasiga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: runta waan joogay saxadii Maxamed Jabiye aaskiisi waan joogay, si wanaagsan baa loo aasay, madaxweynaha ka soo qayb galay, aas qaran baa u dhacay. Waan joogay sangub ninka lagu yidhaahdo fanaan weyn ahaa, isagana waxaa leeyahay inaa ilaah weynaa ilaahi raadcungooyinka Soomaaliyeed ku baxay fanaan caanabu ahaa. Maantana waxaa tegay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta iyo fanaaniin waaweyn. Waxaan u sheegayaa laakiin madaxda dowladda deegaanka Soomaaliyeed shan geeriyood oo fanaan ugu dambeeyey saxadiid oo reer Cobolaha oo uu horreeyey Cabdilaahi Qirshe oo uu ku xigay ninka lagu yidhaahdo Cali Sugule oo uu ku xigay ninka lagu yidhaahdo Maxamed Axmed oo ay ku xigtay Allah u naxariistay hoboladii weyneyd ee Sahre Axmed oo uu dambeeyey saxadiid dee noomaydaan ima nabadeedasu tasiideen. Anaguna labadii abwaane nina ahaa dhoodaan nina yahay ninkaan birita la aasayo waa nagaa idin soo odoy. Ninka aaska kuugu yimaada arooskana wuu kuugu yimaadaa, idinkuna dib iskugu noqdo markii fanaaniinta waaweyn ee qaranka ee Soomaaliyeed lagu aasaya Hargeysa ka soo qayb gala. Waxaa ka soo qaybsaday cawkowjisiga ku dhintay oo la keenay xadka wajaaliya xaafadoodii oo xagga sare ahayd, taasna waxaan gaadhsiinayaa. Qoladan tagtay reer Soomaaliland waxa leeyahay Abiy Axmed aabihiina wuu dhintay Prime Ministerka, isagana gaadha oo soo tacsiyadiya. Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Hargeysa.